xisbiga jamhuuriga Maraykanka oo aqalka Kongareska Maraykanka aqlabiyad ku leh ayaa xildhibaan Ilhan Cumar oo asalkeedu yahay Soomaali ka hayuubiyay xubinimadii guddiga arrimaha dibadda ee aqalkaasi, taasi oo muujinaysa xiisadda ka dhexaloosan aqalka gudihiisa oo u dhacaysa labada xisbi ee ku loolama siyaasadda Maraykanka. Cod la qaaday ayay Ilhan Cumar ku weyday xubinimadii guddigan oo ka mid a hay-adaha ugu waaweyn ee hogaamiya siyaasadda uu Maraykanku ku wajaho caalamka. Aqalka cad ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid siyaasadaysan. Jamhuuriyiintuse waxa ay sheegeen in Ilhan ay horay u samaysay faallooyin nacayb ku salaysan oo ka dhanaa Yuhuudda, taasoo loo sababeeyey tallaabada looga qaaday guddigani. Laakiin Ilhan Cumar iyo siyaasiyiinta xisbigeeda Dimuqraadiga ayaa sheegay in arrintani ay tahay argoosi kadib markii laba xubnood oo jamhuuriyiin ahaa laga saaray guddiga ay ka tirsanaayeen 2020-kii, markaasi oo dimuqraadiyiintu ay haysteen aqlabiyadda aqalka Maraykanka. Guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa leh awood iyo saameyn baaxad leh oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ee arrimaha dibadda, waana guddiga naqshadeeya danaha Maraykanka ee caalamka. Haddaba guddigan buuxa ayaa mas-uulka kormeerka iyo shuruucda la xiriira arrimahan hoos ku xusan. Taageerada waddamada shisheeye oo ay ka mid yihiin kaalmada horumarinta HIV AIDS ee waddamada shisheeye, kaalmada amniga, iyo barnaamijyada dibadda ee sharciga dadweynaha ee tirsigiisu yahay 480, ciidamada nabad ilaalinta Maraykanka, horumarka amniga qaranka ee saameeya siyaasadda arrimaha dibadda, qorsheynta istaraatiijiyadeed ee heshiisyada awoodaha dagaalka iyo is-afgaradyada heshiisyada fulinta, iyo daabulka iyo isticmaalka ciidamada qalabka sida ee Maraykanku uu ku faano nabad ilaalinta, xoojinta nabadda, iyo fulinta cunaqabateynta qaramada midoobay, arrimaha xakamaynta hubka iyo hubka dhigista, hay-adaha Maraykanka ee horumarinta caalamiga ah, howlaha iyo siyaasadaha gobolka, ganacsiga iyo waaxyaha difaaca, iyo wakaaladaha kale ee la xidhiidha xeerka xakamaynta dhoofinta hubka iyo xeerka kaalmada dibadda oo ay ku jiraan siyaasadda dhoofinta iyo shatiyeynta alaabta hubka iyo tignoolajiyadda iyo qalabka farsamada ee ciidamada iyo dadweynuhu ay isticmaalaan, sharciga caalamiga, horumarinta dimuqraadiyadda, arrimaha fulinta sharciga caalamiga oo ay ku jiraan xakamaynta barnaamijyada iyo dhaqdhaqaaqa maandooriyaha, golaha warfaafinta, ammaanka safaaradaha, baahinta caalamiga, diblomaasiyadda guud oo ay ku jiraan isgaarsiinta caalamiga, siyaasadda macluumaadka, waxbarashada caalamiga, iyo barnaamijyada dhaqanka, iyo dhammaan arrimaha kale ee aan si gaara loogu xilsaarin guddi hoosaadyada. Guddigan ayaa awood u leh sharciga la xidhiidha maaraynta xeerka maamulka dhoofinta oo ay ku jiraan dhoofinta iyo shatiyeynta qalabka iyo tignoolajiyadda, laba isticmaalka iyo arrimaha kale ee la xidhiidha siyaasadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamiga ee aan si kale loogu xilsaarin guddi hoosaadyada, iyada oo lagu tixgelinayo qaramada midoobay, hay-adaha xiriirka la leh, iyo ururada kale ee caalamiga oo ay ku jiraan tabarucaad la qiimeeyey iyo kuwo iskaa wax u qabsaha ee ururadaasi. Guddigu waxa ay ku samayn kartaa kormeer awoodda guddiga sida ku qeexan xeer hoosaadka golaha wakiilada Maraykanka. Haddaba Ilhan Cumar ayaa ku sheegtay sababta guddigani looga saaray inay tahay haweeney muslim ah oo Maraykanka qaxooti ku timid. Ma jiraa qof la yaabay in la ii arko inaanan u qalmin in aan ka hadlo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayay tiri Ilhan. Wax yar un ka hor codaynta jamhuuriyiinta ayaa hantay aqlabiyadda aqalka wakiilada kadib doorashadii xilliga dhexe ee bishii Noofambar ka dhacday dalkaasi Maraykanka, waxaanay xubnaha xisbigu u codeeyeen inay xilka ka qaadaan Ilhan Cumar Khamiisti. Ilhan Cumar ayaa ka mid a saddexda dimuqraadiga caanka ka ah ee luminaya shaqada guddi hoosaad timaada aqlabiyadda cusub ee aqalka Maraykanka, kaasi oo uu hogaamiyo afhayeenka aqalka Maraykanka Kevin MC Carsey. Qaar ka mid ah jamhuuriga oo uu ku jiro Master Carsey ayaa ku dooday in Ilhan Cumar aysan ka mid ahaanin guddiga arrimaha dibadda ee awoodda badan leh sababo la xiriira hadalladeedii hore ee ku saabsanaa Israa'iil oo mararka qaarkood ay dhaleeceeyeen xubnaha labada dhinacba. Mar uu Ilhan Cumar
ayaa raaligelin ka bixisay 2019-kii oo ay sheegtay in taageerada Mareykanka ee Israa'iil ay lacag ka dambayso. Hogaamiyihii dimuqraadiga ee markaasi Nancy Pelosi ayaa dhaleeceysay hadallada Ilhan, kuna tilmaantay mid abuuraya nacayb. Waa Maxamuud Saleebaan, Telefishinka Caalamiga ee Somnius TV, magaalada Hargeysa.